كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneyno noqonaysaa bulshada ugu baahida badan haddaba tartankan waxaa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا وانا سند هذا الكسر هذا ميت كم هذا برنامج هذا حساب بدن له سنة كنا نوتة قال بيش بركة سنة رمضان تا دوينها كل دوين كوا الله لو قد عفك الصومالي يجودها با شعب خير الصومالي أنا عشان مدار كسر كسران يو عد كسر برنامج كه ست هنا وقف يد سند تا مدة بيش بركة سنة رمضان تلو وجود يشرو برنامج كان أهرية وحنش على إن نسيبه هلان استمر كسنة كتر تمان برشدنا لو ذا كان ترتن هذا حسمن وهذا قبل شذا الأحمر دونا لبضة شام عضد أرمس إيه هرجيسة وكم ذا شام عضها وين شمال لان كتيرة لبضة شام عضو حكوت أرتم دونا ذيك من ذيك قبل شذا داوشون أحسن وح هدا سوق اللي يعرضي ذيك قب جلسي ترتنك إيه كسعوتي شام عدا هرجيسة waxaa iyaguna hadda soo galaya ardaydi ka socotay jaamacadda Armas oo ka qayb galaya tartanka aan magacaygu waa aan Cali Cabdi waxaan nahay arday ka socota kulliyada social wega ee jaamacadda Hargeysa waxaan ka koobanahay saddex qof dhinacaygan midig waxa iga xigta Cawa Maxamed dhinacaygan bidixna waxa iga xigta Huda Maxamuud waxaan ka qayb qaadanaynaa tartanka oo adeegaha bulsho ee fangareynayso Premier Bank magacay waa Sikriis Maali Ibrahim kana socda department ka afqala lagu raaso social work ama wadagayaasha bulshada waxa garabkayga joogta waa Huda Maxamed dhankayga waxa joogta waa Muhammad Maxamuud waxaanu nahay arday u tartamaysa mashruuca ay maal gelinayso Premier Bank imaka waxa ay tartamayaashu galayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa waxa imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan bismillaahir rahmaanir rahiim kusoo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada tartankan wuxuu dhaxmaraya ardayda jaamacadaha dalka waxana lagu tartamayaa adeega bulshada sidii bulshada tabaaleysan ay inta badan baahiya gaar ka qabta ad wax la qaban lahaydeen saddex wareeg baad maraysaan wareega koowaad waxa tartamaya laba jaamacadood cidii soo baxda wareega labaad ugu gudbisa wareega labaad cidda ku gudbita waxa ugu gudbisa wareega saddexaad oo kaagu dambeey ah ee lagu kala calaf qaaday marka haddeen bilaawayna maxaa sidii idinku maanta waad ku tartamaysaan maxaa sidii waa idin diibaya waxaan filanayaa hadii Allaah uu dabo ogolaado in dadka fanaar baliska kiisaskooda loo diibaya inu noqdo ta midbasay priority go'o kale leeyahay inuu kala fudud yihiin okay tiibkiina kale waxa aad ku farxsanahay inuu ka qaadano tartankan ay Premier Bank maalgelinayso anagu ah wadaagayaal bulsho waxaan noqotay fursad inaan ka qayb qaadano tartankan waxaan filanaynaa maadaama tartanku yahay tartan wadaagayaal bulsho lagu adeegayo bulsho inaan sidoo ku siito balse ugu haboon aan qabano tartanka aan ka qayb galno oo nagu adeegno bulshada tabaaleysan intii karankayaga waxaan rajaynaynaa guul inaan ka soo helno tartanka okay tartankaada wax ku saabsan waa kan tan ku tartamaya waa tan waxay oranaysaa waxaan ku tartamaya in hal qof oo labada lugood naafa ka ah aan ka farxiyo oo noloshiisa waxaan ka bedelo lacagta aan ku tartamaya waa lacagta ku jirta bushqad waxaan hayaa muddo 24 saac oo ka bilaabmasa markaan hawsha leegu wareejiyo okay hadda laga bilaabo hawsha baad galeysaan waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobnimo waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan haddana waxa ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheysan lahaayeen
هذا مركو روح ويان ما هين قدومية دارنا لاتنا يد قدومية دارنا كار مع هذا المشكلة إنه قدومية وكذا. دخلت لقمة مرمى وهاي جروب كا وين وقف معمله. أرك سوء روسي صاحبي لكن بلون شو ديت؟ صاحبي وين نقفته؟ كي وانا قاعد صاحبي قبلي. مركاي نطورنا ين وطورنا قف إنه ليدر أينو هو كان سنو يدين هاي أنا هوش وأنا فرتك ساعة ساعة الله. ما دام وقت كي نكوبين. يا مهاي حضرت. إيه مهاي. أنا دورتها. هذا النين حلقة هذه قاد بليلي. هذا أنا بالوحة إنه مرة ذي بيشون وده ذي إنه هالموقف فضلينها. وصف يعني تاسي هذه أدبو في عن تل ما سنتي. إن صعب ما قاعد إن برضو تكير فكرة هذا ما قاعد تل ما قاعد. تفهم هاي؟ مش هذا صعب. قاعدين يرى بيتكلمين هاتين يرى حابينه كورم. كان صدام. كان صدام. ها. هاتين خلي كذا كورم. تاكلك أباحنا exactly وكا تمن تعال تكاك تاكلنا أباحنا سامي بالله حنشوف كابسين نوع T D T U U أنت أنت سامي بالله بس ما قاعد نقول كتير شيء دبوش هذي إني أسعني معها مرة هتقولي هاي ترتنوح إنه جروب إنا كنا نهوى حق روح بدن إني نمجع يلا نماها براين إنه كا وحي لا تهاي هرتا إن إنه ما دام هاي نقص كفر هي اللي نقول هاي إني نمجع كورة مقع السوقي ليه هي تبهي سكرنا قف عمرك إنه أرقني بهي سكرنا أيام وحنا ران كرا وحنا كنت بقى ناقونتي علم كان برمي سيدا أول بمك إنه فيل كوه بحنا أي قف عمرك هو رأي إنه حالة دي سقيمينه حالة دي سمك إنه قيمينه طلابا طلابا دي مقابلنا إن شاء الله هنقطه إن بروسيس كيو حلو مري ساس يعني لا فلنقين يدود كديب ترتمياش وحاي سلقاتين سيدا يهوش وقليان وحنا يهدا فوليان بابورتا سيدا يهوش وبلابان هذا ترتمياشي كسعودي جامعه هرجيسه ايا waxa ay raadinayaan cid ay hawsha u qaban lahaayeen waxa iyaguna baabi goob ku jira tartamayaashii kasocday jaamacadda Armas oo raadinaya cid ay u maleeynaan inay tahay inay adeeg bulshada ay u qabanayaan tartamayaashii kasocday jaamacadda Hargeysa ayaa helay cid ay adeeg bulsho ay u qaban lahaayeen sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna helay dadkii ay adeega u qaban lahaayeen hadaba waxaan ugu dambeyntii aan ku guuleysanay inaan case-kaygi ka xaqiiqsano ama aanu ka helno ama dhinacyada badnida aan ka eegayne oo dhan markaan eegnay ismaach gareeyeen waxaan ka helnay case-kaygi Dami area inta ka dib ka group ahaan waxaan noo soo baxday qofkan hadda aynu booqan doono qofkaas oo magaciisa leeyahay Maxamed Maxamed Maxamuud
markana labada kooxood waxay iibinayaan agabkii iyo waliba alaabtii ay bixin lahaayeen isla markaasina ay ugu adeegi lahaayeen cidda ay hawsha u qabanayaan. tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa iyagu bilaabeen inay hawshii gudagalaan oo ay adeegii bulsho ay wadeen ay qabtaan. Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna bilaabay inay iyaguna gudagalaan hawlahoodii. imika waxa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan guddida garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibrahim R waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, imikana waa guddoomiyaha jaamacadda Badr. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad. Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee master-ta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer waddamo kala duwan oo Yurub iyo waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Ahmed Cali Xasan waa engineer, Master of Science Development Studies, waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland, waxa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar. Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafaka ah, waxaana muddo dheer ka soo shaqeynaysay arrimaha bulshada iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Soomaaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug, waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda, sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaanu ka soconaa jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka qayb gelinaynaa tartanka adeegayaasha bulshada. Waxaanu ka koobnay 3 qof, Cawo iyo Ayaan iyo aniga Huda ah. Runtii case-kan loo dhiibay ku tartamayna waxa uu ahaa case naafa ah, qof disability oo labada lugood ka naafa waliba. Waxaan ogaanay in ay halkaas case yaalo aad u xanuun kulul. Maamo 3 caruur haysata miiga ka soo barakacday markii ay xoolaheedii kaga dhamaadeen abaarihii dhacay, ay isla degan tahay xaafada. Maamadaasi waa Bilaahoy. Maamadaasi waxay weeyaan adeegyadii baahiyaha aasaasiga bini'aadantimo wax badan ayaa ka maqan. Waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay prosesska iyagii 3 oo ahaa inaanu balaan iyo qorshe u sameyno. Hadaba maamadan adeegan u fulinnaa muxuu yahay? Adeegyada maamadan dhibaatooyin kala duwan maadaama ay qabto, waxaanu prioritize sameynay ama sida ay u kala muhiimsanaayeen aanu u sameynay adeegyada aanu fulinin. Dhinaca qotal daruuriga, dhinaca maamada maadaama ay naafatahay u baahan tahay wheelchair ama kursigii curiyaanka, hadaba waxaanu sameynay inaanu soo kicitino dhinaca suuqa. Challenge baan naga horimay ahaa in aan horo weyna wheelchairka ama ay qaali nagu noqdeen wheelchairada muxuu ahaa kursi curiyaanada ama meelo kooban oo xadidan lagu iibinayo caasimadda Hargeysa. Hadaba waxaanu adeegi waxaanu ka bilownay inaan horta priority-ga inaan muhiimadda koobaad siino, inaan hooyada siino wiil kursi curiyaan ay hooyadaasi dhulka kaga kacdo. Muhiimadda labaad waxaanu ka dhignay inaan hooyadaas siino qotal daruuriga ama livelihoodki baahiyaha aasaasiga ah. Waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay prosesskayga 3aad maadaama livelihoodki iyo
muxuu ahaa wheelchair-kii ama kursi curyaankii aanu ku wargalnay. Hooyadii baan ku soo noqonay, waanu ku doonsiinay adeegii, kadibna saa kagamaanu hadhin ee waxaanu sii sameynay follow up. Maadaama hooyada kursi curyaankan aanu geynay inay la qabsatay, waanu tagnay 2022 bishii shanaad, maadaama fulinay bishii toddobaad ayaanu hooyadii ku noqonay oo xaaladeedii nololeed dib u soo eegnay inay la qabsatay kursiga aanu geynay. Waye waa mahadsan tihiin team Katakulo. Waxaan su-aashada koowaad waxaa weeye, imise qof baad barbar dhigteen hooyadan si aad iyada uga xulataan? Horta laba IDP baan dooranay. IDP-ga koowaad waa IDP-ga Maloola la yidhaahdo. Ma hadlay barakacyaal IDP-ga maa tirada dadka imise qof? Saddex qof baan ka dooranay hooyada. Way lacagta la idinku dhiibay iyo sida aad isticmaasheen iyo inta idin soo hadlay. Salaam alaykum. Horta lacagta la noo dhiibay halka la nooga dhiibay waxay 700. 700 waxaan sameynay markii aan tagnay meelihii wheelchair-ka lagu iibinayay in aakhir 700 la nagu uri oo la naga kici waayay, laakiin tii kartideeda aan isku daynay inaan dadka faahfaahsiino anaguba dad u wadno. Waxaa dhacday inay naga dhimeen adu 580 ayaan aakhir soo istaajinay qiimihii wheelchair-kan ku iibinay. Waxaan sameynay maadaama wheelchair-ka iyo hooyadaas u baahnay oo hooyadaas ahayd qof livelihood-ka amba noloshii baahi aasaasiga aan haysanin, iyadana markaan u tagnay aan soo weydiinay oo ku dhahnay waayey maanta kee kugu daranaanba maxaa kugu daranay doonaysaan ku siinaa, ay tiri waxaan jidinka mareeba ma hayo. Markaas aan wada ognahay survivalka ka wanaagsan wixii kale adeeg dheeraad oo qofka la siinayo. Marka waxaan isku dooranay inaan ration u dhigno maadaama markii horena ninkeedu wuxuu uga tagay xaalad caafimaad dare iyada ku timiday, awlaadna way haysataa, mas-uuliyadna way saaran tahay. Ration baan markaa u qoontay inaan siino, rabadaantina way soo galaysaa. Rationkii nooc walba waan u dhignay, hadday noqoto timirtii, saliidii, saamuntii, wixii oo dhan. Waxaa naga baxay $80 baa naga baxay halka iyada. Waxaa kaloon sii xigsisan oon sii eegnay maadaama iminka bishan dhexdeeda laftirkeeda rabaanta soo geliso munaasabadda ciiduna ku xigto, in si wax lana yidhi qof nolosha inaad noloshiisa wax ka bedeshaan baad ka farxisaan baa loo baahan yahay. Waxaan eegnay waxyaabaan kale kaga farxin karayno. Waxaan ogaanay in maadaama ciidii munaasabadda ciidi soo geliso aanu dhar siino. Hooyadii baan u iibinay sad isku dhammaystiran, ilmaheedina waxaan u iibinay dhar sad isaguna isku dhammaystiran baan u iibinay. Intaas waxaa kaloon hooyadii siino laga maarmaano in la ilooba aanay hayn inaan hooyada pocket money siinay amba lacag ah kharashaad biil oo kale ah, maadaama raashinkii u dhignay rabadaana soo galisay ciidna soo galayso. Waxaan isla afgaranay inaan siino $20 oo ah pocket money-ga. Marka dharka laftirkooga lacagta miyaan qiimeeyaa oo aan sheegaa mise okay? Kabihii gabadha yaraa u yimna $7 baa lanaga siiyey. $7 bay tayar noqotay, iyo gabadho $10 ahayd, $7 bay noqotay isku geyn inta iyo $20 pocket money-ga ahaa. Lacag baaqiyo noo soo hadhayna ma jirto. Haa, anaga waxba kumaana dara, laakiin waxaan isku daynay kartideeda inaan isku filnaysiino hawshii meesha taali iyo lacagtii. Okay, maya, intaasaan naga filan su-aashaasi. Su-aasha kale aan u gudbayaa waxa weeye, idinku barakacyaashun baad saarteen awoodda ma ogtahay? Ma ogtiin inay jirto xarun curyaamo Hargeysa ku taalla oo laga yaabo xarunta curyaaminta inay ahaan lahayd iyaga laftigooda inay abaartaan? Su-aashu saasay u dhacaysaa. Barakacyaasha awoodda u saarnay oo ah sababta xarunta curyaamintu way jirtaa, ama dadka magaalada Hargeysa dhex degan ee barakacyaasha deganeen. Barakacyaasha runtii waxaa ka muuqata duruuf fara badan. Qofkan anaguna daydayna ma aan u kuurgelin inaan qofka soo helno. Wuxuu ahaa qof aan awoodeyn xitaa inuu bir uu adeegsado, qof aan awoodeyn inuu yimaado xarumaha lagu duugduugo dadka sida bisha cas iyo baahikoobiyo. Qof aan waxaasoo dhan awoodeyn, yacni kaysaskiina lasoo hordhigay waxaan uga xulanay gabadhan. Kaysaska kale waxay ahaayeen kaysas imka qofku bir isticmaalayo kale, waxay ahaayeen kaysas qofku dhinac baara layskii dhinac kale u sheer shaqayso. Sidoo kale kaysaska waxaa ku jiray qof faamiligiisa sabboor garaynaya ama ay hayaan, laakiin waxaan uga xulanay ayaa ahayd muxuu ahaa on targetkayga u saarnay barakacyaashu. Barakacyaashu waa meelaha ugu baahida badan maanta waddankeenna. Mid kale aan ku daray marka leeyahay meel waxaa jirta curyaaminta ah, horta waxaan arkaynaa meeshaas inay tahay meel daryeel qofkii si walbaba u haysto, hadday noqoto birihii haddii la siinayo, hadday si walbaba noqoto. Dee meeshana sheegi sid laftirkeeda daryeelba la siinayama anagu intii ogaalkayga ma ogin, laakiin waxaan ku dooranay ayaan sheegaynaa dhinacan kale. Kolay bira lagama waayo, dadka qaar waa la siinayaa, dadka qaar kriterooyinka way kala duwanaanayaan, laakiin anagu ogaalkayga maanaan tegin meesha, waxaan dooranay IDP-ga. In yar baan ku darayna. Midda kalena ku darayna waxa weeyaan ka hor intaanan qofka adeega u qaban,
أنا أشرحني إن أديك إنه معنته وضنا وحيت هاي إن حاجة نوح كم وقطع إن نوقف كسر إحنا ورقد ورقد سواه ورقد أو جلانشو ورقد أو جلانشي وحي عدينسا قفك معنته مركز أديك وقبانيسو ها هذا أديك أوك قفكنين وبهين هاي أديك وين هذا نوقف كأو جلانشو كهشو أو جلانشو ما ها أو جلانشو معنته أنت أفكو خلقة تناد ككلتي يسان بريك مالين أو جلانشو بريك قفكو كهذا بيم كريه وحوران كريه ده معنته قاري عريان كأدسيسي ده بوربان خلا دعيو سسسسي شرته ما حلا ده أنا هو إنه جلانشان خلا سيح أنا عقبات ده كي من كريسنا وان كرن سيدك عليه een ethicskeega waxa kamid anaga horta waxaan arday social worker jaamacadda Hargeysa dhigta akhlaaqiyad baa leena lagu soo toobaray waxa kamid in aan qof adeeg u qaban kariyan baa u baahdan bayaan u baahan iyo ogolaansho laga qaaday ogolaanshaan bixinay waxeed in premier baa go bixinayaan ujeedada anagu aan fulin ama ogasho hooyo way ogolaatay een hooyadana kugu darnay een waxyaabi kale ku soo darnay waxa kamid inay tahay hooyo aan hooyo horta markii hore haysanin inay tahay hooyo ay gudida xaafadu iyadu u moostay bool yar inay tahay hooyo shan bilood looga dhaxbaahinay xaafada een gudaheeda marka anagu waxaan u qaadano kaliya in naf bil aadan markaa ka bedel sid kana farxinaysid meesha qofka taabanaysa ama dhibaatada isaga haysta inaad wax ka bedeshid ba qofkii laga bedeli karaa wax en ab su'aali in yar ba maskaxdayda ku soo dhacday oo halka wheelchair-ka ah en wheelchair-kaas wheelchair-adu way kala duwan yihiin en waxa jira qaar hadaan qofka lagu tareerin garaynin oo goobta maxay heeday en xarumahan naafada u shaqeeya wali ba halka bisha caso kale ama halka kale ee dan la yiraahdo dhaqtarka weyn ka soo horjeedo kale eeriyada la geeyo marka wheelchair kaas hadii aan qofka training lagu siinin dhibaato u geysta marka ma noocaas u ahaa mise nooc kale ee maxay hidee qofku lagu riixay ee aan u baahnayn training en wheelchair kaygu wuxuu ahaa wheelchair ka markii hore markaan nirdi waxay u baahantay hooyadan wheelchair wheelchairadu way kala duwan marka suuqa Hargeysa ku harnaa qaar ba jira lagu riixayo qofka marka waxa horti aan u baahnay in noqdo wheelchair ay kaga maaranto in lagu riixo ay noqoto hooyadu mid ay wadato waxa wheelchairadan ay muhiim ka shidaal waxa jira noocyo shidaal ku shaqeeya maamud iskama bixin karto shidaal laakiin waxaanu door bidnay inaan u qaadno computer-ga ku shaqeeya maadaama oo in gudida xaafadan waliba u sheegnay inay u charge gareeyaan 1 week buu haynaaya chargerkaasi sidoo kale marka dabku ka dhaco waa lagu riixi karaa isagoo automatic manual ba uu leeyahay waa lagu riixi karaa marka criteria badan ba jiray ama waxyaabo badan ba jiray aanu ku xulanay wheelchair-ka iyo inuu hooyada munaasib ku yahay adeeg aanu fulinayno u geeyneyno een anigu in yar ma ku daro maamadaasi shay bana xasuusisay kale hadalku ma istaago een waxaan xasuusisay waxii ugu badnaa in wheelchair-ka ku dooranay ama ba gaadhi curiyankan oo ahaa inaan horta markii hore iska deynay kiimaan weelka hay qofka lagu waday hooyadan ka dhignay qofiyad isku tiirsan kaliye een waata kale raacisay waxa weyn inuu yahay mid marka battery oo wiik horta haynaya battery-go een isticmaalkiisu dushiyada ku yaala anaga ba barnay een inamadii tukaankan ka soo iibsanay ba farmasiiga baan baray waan u sheegnay isticmaal iska fudud oo laga arki karo xarfahan meesha waan ku noqonay waana soo wheelchair-kaasi laba shayba uu ku wanaagsan yahay iminka haduu battery-gu kaga dhaca meel aan munaasib ahayn qofba ku kaxayn karaya iyadii hooyadii uguma baanayso lama oranay battery-gu ba ka dhaco ma dhaqaaqayo een buurahana uu mari kara ciidana uu mari karaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جوا جروب كفر حد جاب كنا صعدت مع عدد أرمس في فيرست ديبارتمنت أوف سوشيال ورك سينيور ستودنت وحن كتر تمن وترتن قاعد يعيش بوشدة عن كي غيب قاعد نني أيا وحوا إن قف ريانا أن فل بعض لغات بكافة إن لش الله كفر حيو أن لش يسوي حلقة بدله دبنا محمد أوه أذي كنت نشرة كنول حافظ أحمد دقح قارهان شبورمة الله مستعان قارهان شبورمة وحو وانين وانين عن وح والدة لهين وح أبضل لهين وحاصل لهين ولا شيء دول صار كوا ولا نول ولا شيء أسرى الله يرى أي يد اللفتيد دهان وح سيان كوينين أي قوت ضروري سك قوتها قوت ضروري كا سراد مالنا ويسويهشا مالنا ويويدا وحنو آد وجو هورقلنا هنا نكا محمد أن هوشي سكلنا ده بدي نا وحن سوق كسرنا قلنا suuqi baan ka soo raadinay material isku isticmaal laha een anaga observation guud ka soo qaadanay guriga material ku haboon oo nooceeya waxaan isla garanay inaan u iibino gaari caadi iyo gaariga curyaaminta ee dhaqaaqa
بل سي عقبت دو وين وقت كان لكم أنت واحد هيد فن أنا قال إنه قط لقيت طاب قال دولارين هاوش هيد كوجود إنه أيه وحوجاري كنوج جاري قيمة دن كنا لاب قال دولار وقت كا وحبق عند كمان وهين العشرة بقال دولار أنا فوشي شنتي بقال دولار أنا فوشي وحن وقت كا إنه تجوني ما دام توني فورا ورس سنة سنة وحن كو حساب سنة إن أنا قب هيدا يدا كفر كرينه وأنا رادينه أخيرا الحمد لله رب العالمين لعقت وان كفر كرينه كدي مر كانوا كفر كرينه أخيراً كون يب بقول بان قارسين كون يب بقول كيسو بحمر كانوا لطق ناي إنه لب بقول ناي إنه كي مرد يبين إنه الله ديل قريناي باهيدا يسوي حشران وقارن ناي كون يلا بدي بقول نجسيني وحنا نجسيني كون يكنتن دولار هل كوا حنا قصوا هذي لعكنتن دولار دبدي النسي أنا باهيدي هو يسراد أنا كفينه وحنا كدر ناي إن راشين كي وقت يدا يو بحناين أخيراً لبية طبعاً كي دهور نما هوش يدو حورة ماتي سدي وقوم معقول صنيد إن هذا الكليان مانتا أبو محمد عن كحصوصة وحنا قان كرا واحد يلمي تهين لبا أولاد عن دلي أو ما أنت لبا ضيد اللي قادي سمي الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياي أوكي سأشك كود أنا يدين كوس ويدين يا العقد اللي يدين كوس تكلم تضاع بقول ويا شن بقول بقى كودر سنتين وكل يلا بقول كودر سنتي يدين كو أنا كو ها كودر سنني ها وافر بقولي لبيه كنتن دولار المهم هذا كوني بلاس وي اوف كورس اوكي ارنكو مركو عينك اي هاي قفكو واتقانانو بيسك نيدز باجيره هيراركي كل قفكو بنيادمغا كون يديرهد و حادو سيسن قفكو باهن ادو سيسن غاري لاقتا انت لا قرش غري ميسن كهبونين ان ادو يبيسان كان قفكو لغو ريحو بل لا لو بيتريغا لو جاج غريو او لاقتا حدي غاله مي كو هبون قف باهيسو اي دولكا تالي ماركي هورب اناد كون يا دهيرات كو غليسان او باهيا كلو فر بدن اي هيسي سواش قيبت كو وتا ان بسم الله الرحمن الرحيم horta qofka waxaanu ku dooranay marka hore sababta gaadhiga aanu lacagta badan u gelinay waxay tahay horta kow ma laha ubad waa qof aanu ubad dalin qofkana aanu dooranay een qofkan uu dulsaarka ku yahayna iska daa inuu gaari ku riixo ama uu nolol maalmeedkiisa uu gaari uu horta qofkii marka loo yibiyo gaari lagu riixayo wali still qofkii ma aha qof isku tiirsan wuxuu u baahnaanaya qof een gaarigi ku riixa oo mar walba u taagan si de qofkii uu caawiyo marka anagu ka eegayna dhinaca inuu qofkani noqdo qof noloshiisa maadaama la yiri qof noloshiisa wax ka bedela la nagu yiri inuu qofkani noqdo qof noloshiisa wax iska bedeleen biruu ku boodi jiray markuu suuq qiimanayo si uu nolol maalmeedkiisa u soo kafeeyo oo uu soo helo waxay maalinta quutaan sometimes biruu ku boodi jiray markaa wuxuu noo sheegay inay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay ibrahim u geysteen anagu waanu iibin karin gaari wheelchair waxa jira iski isku wadayay laakiin kaasina markanu qiimeynay xaafada uu degan yahay wadadu gaarigu u marayo gaarigaan iftiil lahayn haduu dhulka ku madoobaado oo kale waxyaabo badan baan ka eegnay markaanu gaariga dooranaynay lacagta ku dareenay way waxa su'aasha ka sii farcamaya gaarigan wuxuu baahan yahay kaxayn idinkuna aflaatan saacadood weeyaan waxa programka inaad ku dhameysaan qofku eeg driving weyn waditaankii buu baahan yahay inuu wado de lagu tababaro waditaankii waa gaari bay ka dhigan tahay waa gaari oo wadooyin buu ku marayaa oo xeerarkii wadooyinka u baahnaanaya marka arintaas aad uga fikirteen waxaan uga fikirnay gaariga kaliyi maanaan qaadin waxaan u kaxaynay qof makaaniga qofkan ku tababara gaariga inuu wadi karo marka maalinta wan yar xan u sanay abuu nagu yiri qofka isagaan u siinay ogolaanshiyaha wuxuu wan yar xan u sanay maanta siday tahay uma wada baran karayo gaariga waqtiga uu idin ka dhacay Soomaa marka waqtiga ya waqtiga aad barnaamijka dhameysan lahayd 40 kii saacadood waynaga mu dhicin gaariga waan wareejinay qofkiina aan u keenay laakiin isla wiigan dhexdiisa follow up kiin qofkii dib loogu noqday isaga qabsaday waqtiga oo yiri dib igu yara dhiga oo intan yar caafimaad ay xumad baahay si marka maalinta okay in yar aan kugu daro gaariga waxaan u sameeynaa anagu masuuliyadiisa qaadnay in aan dhaweeyisa ka bixinno guriga geynaya muddo 7 cishaana in barayo magaalada iyo weyga salo kala marayo isaga baraya isla waqtigan kiiska aan ku jirnaa falaa tagi saacadood isagu caadiyan practical waan u barnay laakiin wuxuu awoodi waayay intaanu ka doonanay in ka badan inuu si sameeyo sidaas uu nagu waqti igu dira aan anuu idin la soo hadlo telefoonkiisa waan haynaa isniintaanu balansanay hadii Allah wado loo qalaado isniintaanu u qaadanaa toosna aan ugu geynaa ha bismillaahir rahmaan rahiim gaariga horta aa iibiseen wheelchair maaha waa mooto waa mootadan guuxda weeya maxay hiday taayirada leh
qiimahan aad sheegaysaan iyo sidaad u sheegaysaan mootadaas bay u eeg yahay. Marka mootada lafteeduna shidaal bay ayay isticmaashaa oo maxay heeday waxa laga yaabaa yoomkii 1 liter inay isticmaasho. Marka qofkiina waxaad sheegteen qof ma aragtay dhulyaalana inuu yahay meel aan ka soo shaqeysanin, qofkii uu ku tiirsanaana aanu soo shaqeynin, kharashka kale ku soo kordhay laftiisa ayaa ka bixinaya. Su'aal fiican. Markaanu mootooda iibinanay waanu ka fikirnay at least inuu baashan u baahan tahay. Inankii aan ka iibinanay waanu weydiinay, mootoodu 5 litir bay qaataa buu yiri, 5 litir bil buu isticmaali karaa, halka litir 3 xishu ku socon karaa buu yiri. Sidaa daraadeed maadaama uu awoodin baa inuu lacagta bixiyo, annaga shaqsi ahaaneed waxaanu toos ula xidhiidhnay kaalinta loo yaqaan gargaar nadoo taqaaniyan kale Allahu yaclam, wuxuu naga kufargareeyey 3 xisho inuu 1 litir isagu iskii uu u qaabilayo, taasoo isagana odaygana isgaranayaan. Baahi baad ku abuurteen joogta ama ogtahay? Ya. Baahi joogta yaad ku abuurteen qofka imaka? Kolley shidaalka qof baad u soo deeyey qof bini'aadmo kale? May anaad su'aasha ka jawaabay, baahi kuma aanan abuurin. Horta qofkani wuxuu iman jiray suuqa isagoo biro ku boodaya si uu sometimes u helo wuxuu ku noolaado qofkii. Marka wuxuu yidhi waxaaba aniga caqabada ugu weyn ee haysataaba waxay tahay wixii aan suuqan ku tagi lahaa haddana u baahdo xataa aan guriga kaga bixi lahaa. Marka iminka waxaanu siinay haddii shidaal cid ka bixiso kasakow hadduu qofkii gaari uu ku socdo uu isagu iskiis ugu kaxeeyo uu haysto, waxaa suurtagal inuu shidaalkiisa na heli karayo maadaama uu suuqii imanayo birahan caqabad ku hayeen markii horeba. Waa suurtagal un laakiin yaa. Way waa mahadsan tihiin. Su'aal kooban baan weydiinay, 7 qof baad sheegteen inaad aad soo xulateen, miyaad booqateen 7 qof, miyaad aragteen xaaladooda misbarbardhigtoonaydiina miyaad ku soo aragteen mise kan ubad u tagteen? May marka horeba dadka waxa noo soo xulay waa guddiga IDB-yada xaafadaha in la shaqeyno. Qofka walba markuu noo sheegay characteristicsigiisa ayaanu ku oranay qofka noo soo qiimee. Qofkan isagu markuu noo soo qiimiyo qofkaan iyaga uga aragnay inuu fanaan rabal ugu sii yahay maadaama uu kuwa kale runta marka laga hadlo maanaan arag, laakiin degmada IDB-yada dumarka jooga ayaa xaaladooda nooga waramay. Miyuu shaqeeyaa hadalka qodobkan ay cadeeya? Markana suuqa yimaado odaygu nolol maalmeedkiis miyuu soo saaraa? Miyuu si unu shaqeeyaa? Inka miyuu leeyahay? Isaga caqabada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan labada biroodu ku boodayaa isaga barasharka iyo dhibaatadii ku sii celinayso. Wuxuu yidhi laakiin wax shaqo oon gacanta ku haya waqti haadirkan ma jirto, laakiin maanta haddaad ii hawl fudaydeen danin magaalkiisa geli karayaan ahay buuri. Waayahay waxa weeye su'aashan dhegeysta. Haa, waxa weeye marka haddii adeeg bulsho aad fulinays waxa keliyade marka hore lagaa rabaa adigu inaad horta social justice samays sidaa ma iminka waxaad jiraan waxaanu ku go'aan qaadanay information cid kale nasiisa social aidan baarin de ha baaritaanki saxda hadde ha methodology horta mid ma jirtaa horta maashin sidoo u qalcinaya waxaan ku sheegay waa gudiga wareysanay gudigiiba warbixinta si qoraal hebel qof aan kaas ama horta anagu loo horti si baysi buu yihiin dadkeena gudiyadeena way tahay marka waxa ay inaad iska ilaalisaan waa runtaasi laakiin waqti hortaan haysana 4-6 muddo habeenan halkan kiiska ka qaadanay anagu dhankaana ka duuleyna gudida xaafadu horta waa ayaba la isweydiinay. Gudida xaafadu waa gudi horta horeba wada shaqeyn ooga dhexaysay oo markastana la soo xiriiri jiray kiisaska dhibaatooyinka degmada ku soo kordha fiilalka xilligan uu baxna jaamacadaha waa gudi nagu xidhnaa. Midda kale gudid waxa weeyaan waxay isku xidhayaan way ka dhex shaqeynayaan qofka adeega bixinaya iyo qofka dhibanaha ah. Xogta ugu badana degmadana dadka laga heli karay waa iyaga. Waahi waa mahadsantihiin labadiina tiim taakuleed dadka tabaaleysan iyo Farxad Kaab. Waad soo bandhigteen barnaamijkeenni. Hadda qaybtii caawa gabagabada iyo gunaanadkii baan u geli doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa laba su'aalood oo isku mid ah. Idinkoo ku saleynaya wixii aad maqasheen aad gruubyada kale ka maqasheen, waxaad noo sheegtaan haddii aad guuleysataan, waxaan ku bilaabayaa taakuleed dadka tabaaleysan, haddii aad guuleysataan caawa maxaad isleedihiin waa idinku saaciday waad ku guuleysateen, haddii laydinku guuleystana maxaad isleedihiin sababta laydinku guuleystay waxay noqon kartaa waxaas iyo waxaas.
isla su'aashan baa idinkana idin taala. Haddii anaga caawa guusha na raacdo, horta guuliga guuljarab waan usoo diyaar garownay, laakiin haddii anaga guusha caawa na raacdo, waxaan jawaabaha u waaweyn aan isleyna waad ku guuleysanaysaan. Waxa weeyaan qofka maadaama naafo ahaa oonu siinaynay weliba qof taag daran ahaa oonu siinaynay wheelchair ama kursi curiyaan, kursi curiyaanka waxyaabahan ku soo xulanayo, kursi curiyaanka aan u doornay qofka oo ah kii ugu fududaa, kii uu isticmaali karayay, kii uu la qabsan karayay, kii uu adeegsan karayay. Taas ayaan isleyna maadaad ku guuleysanaysaan inaanu qofka ogolaansho weydiisanay intaanan hawshiisa bilaabin oo consent form aan ka saxeexanay. Haddii laadi ka guuleysto tal, maxaa laydinka guuleystay? Wallaahi ma islihi wax badan baa laydinkaga guuleysan, laakiin hadday dhacdo guuliga guuldarraba diyaar baan nahay, waan u hambalyeynaa. Bismillaah, anigu gruubkayga waxaan isleeyahay waxaad kaga guuleysan kartiin. Waxaan hor istaagay gaab halka ah lacagta, gaabkaasoo noqday $500 inay ka dhinaatay lacagtii baabuurkii anagoo eegayna danta dhibanaha Maxamed. $500 baa ka dhinaaday baabuurka lacagtii lanagu yidhi. $500 anagaa maaraynay anagoo goobo kala duwan ka baadi doonnay. Waxaan isleeyahay taasaad kaga guuleysan kartiin. Hal mid labaadna waan kuiga doori karaa, ayaan isleyna waad ku guuleysan kartaan. Asa social way iyaguna waa social way, anagu waa social way. Intikiisiyo principal isla maraa jira. Case-ka markaa dhashana case steering-ga asamaysa case management baa jira. Case management-ka wadiiqadan marnayna waan kaga guuleysan karnaa baa odhan karaa. Haddii aad dhacdaanna ma haddaan dhacno. Waxa kaloon odhan karnaa waan ku guuleysan karnaa qofka markaan caqabadihii qofka haystay iyo dhibaatooyinkii haystay aanu qiimeynay, kaliya qofka saa go'aanku maanaan gaadhin, waxaan isna qiimeynay gaadhigii qofkanu qalmeeyey. Markaanu baahiyuhu qofku qabaan wuu eegayno, anagoo dhinacyo badan ku dooranayna, lacagta iyo gaabka soo banaanaadana isku dayna ka sooshaal weeg haanan buuxino, advocacy badannaan samaynay. Su'aashii labaad, maxaad isleedihin waa laydinkaga guuleystay? Still ismalihin wax laydinkaga guuleystay yaa jira, because of waxyaabihii lanaga doonayey baan waxaan dib usii kafargaraynay %30 lacag dheeraada. Habeenadan istabajoogaaba la socoteen, labada tiim ee tartamaya hal habeen ba hal group baa soo harayay, hal groupna waa laga guuleysanayay. Marka caawa waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka annagoo iclaaminayna groupka laga guuleystay inuu yahay groupka magaciisa loo yaqaano Farxad Kaab. Waa mahadsantihiin, isku hambalyeeya. Ugu horeyn hambalyo. Still waxaan isleenahay waxaad nagaga guuleysateen ma jiro, laakiin guddida cadaaladda wax kala saarasa ayaana kala saartay gaabkaasaad nagaga guuleysteen. Aad baad u mahadsantihiin, guul galana waan idin rajaynaa.